si dhawaada qolada turjumaanka oo GCPS ma in diyaartay ardayta iyo qoysasyaalsho adduunka kalbi ku wayan turjumaan hegikoodkii iyo qoraalkiiba oo ki kaalmooyo iskuulka dhatiis iyo meel kale iskuulka hariir leeyaan si oo turjumaalkiin ki kaalmeeyo may la hariiraysay iskuulka inaan ka seed telefoon ingal ama qoraal qor qaybta turjumaanka ma in diyaartay arday kasta oo GCPS adduunka kalki ku wayan kaalmo turjumaan si in helaan walbarasho waayo aragnimo iyo guul dheeraad ah.